madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay tababar loogu soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska ee Soomaaliland kuwaasoo ka soo baxay dugsiyada tababarka ee Madheera. Ciidamada tababarka loo soo xidhay madaxweynaha waxaa ku wehelinayay xubno ka mid ah saraakiisha kala duwan ee qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha. Munaasibaddan tababarka loogu soo xidhayay waxa ay ka qabsoomtay xarunta taliska. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha dugsiga Madheera Axmed Aw Cabdi, waxa uuna sheegay inay ka soo baxday dafcaddii 25-aad ee dugsiga tababarka Madheera, isla markaasina soo qaadatay tababar kala duwan kana hortegi kara wax kasta oo dhibaataynaya bulshada iyo weliba kana hortegi kara wax kasta. Waxaa maanta farxad weyn noo ah in aad kala soo qayb gasho munaasibadan xafladdii xidhitaankii xafladdii tababarkii ciidankii tababarka ku soo dhammaystay dugsiga Madheera ee Lixle oo aan socon lahay inaad u xidho maanta. Ciidankaasi waa ciidanka waa difcaddii 29-aad ee qaranka Soomaaliland uga soo baxday dugsiga, waxaanay la kulmisatay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayay difcaddani tahay tii koowaad ee la kowsata ee ciidanka booliska ka soo baxday dugsiga. Taliyaha guud ee ciidanka booliska sareeyay Guute Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa geestiisa sheegay in ciidamada tababarka soo dhammaystay ay yihiin kuwa lagu aamini karo shaqada qaranka. Maanta tababarka loo xidhayo oo laba qaybood ah, dafcadii 29-aad ee ka soo baxda dugsiga tababarka Lixle Madheera iyo koox muddo dheer imika lagu bareeyey baadhista dambiyada oo iyana halka jooga mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad weynoo inaad nagala soo qayb gasho laba munaasabadood oo xidhitaan tababaro ah. Ciidanka tababarka aasaasiga ah ee dugsiga Lixle Madheera soo dhammaystay oo dafcadii 29-aad, kuwaasoo ku baranayay nidaamka ciidanimo shuruucda kala duwan ee dalka, ciidan la barayay dambi baadhista iyo xeerarka kala duwan ee dalka, kuwaasoo muddo uga socday tababarka xarunta taliska guud ee aynu maanta ugu xidhayno. Waana markii ugu horreysay tiro intaa la'eg oo baadhayaal cusub oo xirfadda baadhista la baro mudane madaxweyne ay ciidanka booliisku ku soo biiraan. Mudane madaxweyne, waxaan oran karaa ciidanka booliisku waa naftood horayaal, hadh iyo habeen heegan u ah ilaalinta amniga gudaha ee dalka iyo difaaca qaranka, waxaanay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxa uuna sheegay inay yihiin ciidamadu kuwa dadka bara anshaxa wanaagsan. Difaacadda 29-aad ee ka soo qalin jabisay dugsiga Lixle ee Madheera aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Ciidankan cusub ee tababarka soo qaatay ee dhalinyarada u badan iyo difcadda tababarka gaarka taliska guud ee ciidanka booliska uga socotay ee dambi baadhista iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee nidaamka booliska halkan ku soo tababartay, waxa aynu doonaynaa sida aynu ka wada warqabno, boolisku waa tiirka ugu adag ee ciidamada qaranka dhammaantood, inkasta oo ay wada yihiin ciidamada qaranka ee ilaaliya difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, haddana ciidanka booliiska waxa uu si gaar ah inuu isagu yahay ka gacanta ku haya ilaalinta nabadgelyada gudaha, firgelinta nidaamka sharci ee dalka iyo dadka lagu dhaqaayo, oo waa halka laga yidhaahdo booliisku isagu waxa uu yahay ciidanka la saaxiibka ah ku dhex nool bulshada, in dadka sharciga la baro, in dalka sharciga lagu qaado, in dadka sharci darrada laga qabto, in la fuliyo waxaan la yidhaahdo law and order-ka. Waa ciidanka booliiska shaqadiisa.
ugu dambeyna waxa halkaasii ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uuna goobaabiyay ciidamada tababarku u soo dhamaaday waxa uuna sheegay in ay yihiin kuwa bulshada Soomaaliland tusa kuna haga wax kasta oo wanaagsan waxana kamid ahaa hadaladiisi حفزين الدولودة كدعا على مدى تلوحي كم سلطاها إنا كل قفر قولة إياه أولد قولة إياه كدغا لما عدوغطو إياه تلوحي كدغا كدغا إياه العلوسي بدري أحمد محمد بدري صغيرة تيفيق عالمي بدعز هرقيسا